بسم الله الرحمن الرحيم. هذه هذا ما ستي راديو بردويني هذه هذا كجمال عليها سيدا مارتي وناكسن كغلا سو قيب كلني إنا مارتي قوفتين حربتين تونا ما ورئيسنا عن مارتي قاتين ودونا هاي هذه هذا كجمال علينا waan kaaga mahadcelinayaa mar labaad sida wanaagsan ee aad toddobaadkan naga ogolaateen inaad barnaamijka marti aad noogu noqoto waxaan ka wareysan doonaa mudane gudoomiye safarka aad ku timid magaalada Beledweyne iyo xaaladda amni iyo midda horumarineed ee gobolka Shabeellaha Dhexe aad gudoomiyaha ka tahay haddii aan ku horeyno safarka aad ku timid Beledweyne muxuu ujeedkiisu ku salaysnaa safarka Beledweyne ku nimaday wuxuu ku saabsanaa ujeedkiisu wuxuu ahaa wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabeelle ayaa casuumadaas leed maamulka gobolka iyo degmooyinka gudoomiyaasha degmooyinka ee safarka soo aadaan ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne seminar lagu qabahayay oo dib u heshiisiinta looga hadlayay si maartay bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe maamuladooda gobolka ilaa degmooyinka ay soo qayb galaan safarka aan ku nimaday ujeedkiisa kaas oo ah bulshada iyo maamulka gobolka waad la kulantay maxaa ka wada hadasheen maamulka gobolka iyo bulshada aan la kulanay waxaan ka wada hadalnay wax badan oo ku saabsan maartay sidii isuga shaqeyn lahaayeen bulshada iyo maamulka aad iyo aad aan maartay ugu faraxsana sida wanaagsan ay maamulka gobolka iyo dadweynaha dhammaan noo soo dhaweeyeen ay ugu faraxsanaayeen ayagana ereyada aan isdhaafsanay oo ahayd in dadku iyo maamulku isu dhawaadaan si lagu helo saxa caafimaad qabto iyo bulsho wax wada qabsayso hal dhinac wada joogto sidaas ayaan maartay iska wareysanay wixii aan ku kala dugnayn labada gobol ahaan inaan maartay macluumaad isku weydaarsano aad iyo aad aan maartay wax badan oo faa'iido lagu soo baxeen bulshadii dhalinyarada ururka haweenka iyo dhammaan maartay maamulkii gobolka wayay shirka dib u heshiisiinta ama shirka dib u heshiisiinta qaran ee lagu qabtay magaalada Beledweyne adiga iyo xubno ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe aad ku timaadeen muxuu ku salaysnaa maxaa looga hadlay shirka wuxuu ku salaysnaay dab u heshiisiin ujeedka ama targetka marka maartay boorka u qoray sidaas ayuu macnihiisu ahay waxa looga hadlayna waxay ahayd maartay si dadku maamulada degmooyinka iyo goboladaba meelaha dhibaatooyinka ka dhacaan dadka hoosta gunta u ahwaayay oo degmooyinka ay dagaal ka dhacaan ama gobolada kaleento marka dadkaas maadaama ay dhibaatooyinkaas bari ima karo si ay u helaan macluumaad fiican iyo si u wajihi lahaayeen si ay u helaan xog isweydaarsi iyo maartay tareerisiin oo hay maamulada degmooyinka iyo gobolka inay xogtaas ama qaabka bari loo wajihi lahayo haddii xaaladu timaado si ay maartay arrinkaas uga jawaabi lahaayeen inay meeshaas maartay seminaarka lagu qabto macluumaad fiican iyo aqoontan lagu kala qaato wayay waan kaaga mahadcelinayaa si wanaagsan ee barnaamijka nooga ogolaatay inta haddaan kaga gudubno safarka aad ku timid Beledweyne iyo shirkii dib u heshiisiinta qaran ee lagu qabtay magaalada Beledweyne aad ka qayb gasheen adiga iyo xubno ka mid ah maamulka degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe waad hogaaminaysay haddaan u soo laabano gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tahay marka hore waa sidee xaaladda amni ee guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe gobolka Shabeellaha Dhexe aad ayuu u wanaagsan yahay xagga amnigiisa meelaha ay hadda dawladda ay gacanta ku hayso aad ayuu wanaagsan yihiin way jiraan kooxaha nabadiidka meelo badan ay ka joogaan gobolka laakiin inta hadda gacanta ku jirto gacanta maartay maamulka dawladda ku jirto aad ayuu wanaagsan yihiin xaaladoodana aad ayuu wanaagsan yihiin waa gartay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada dawladda iyo u kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya AMISOM ay ka sameeyeen nagu raayigan ay ka sameeyeen maartay fariisimana ka yeesheen wadada dheer isku xirto Balcad iyo Jowhar saddex meelood oo kamid ah ay degeen xaaladeeduna hadda aad ay wanaagsan tahay maadaama ay maartay wadadaas ay u dhibaato badan ay ka jirtay bilis badan ay nimanka nabadiidka ay ku hayeen in muddo ay dhibaato ka wadeen marka hadda ciidamadaas ay barahaas ay ka degeen wadada aad ay wanaagsan tahay xaaladda maritaankeeda iyo socodka bulshada waxaa inta badan la yiraahdaa maritaanka wadada ee u dhaxaysa Muqdisho iyo magaalada madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ama caasimadda Hirshabeelle Jowhar amnigeeda
marka hadda ciidamada dowladda iyo kuwa amisom ay deegaanada qaarkood ay fadhiismo ay ka samayseen iyo xilligii hore markaad isku fiiriso ka waran amniga waddada ma aad ay u kala duwan yihiin hadda aniga safarkaygan aan hadda xamar ku tegey waddada ayaa maray aad iyo aadaana maaragtay wax badan ku kala duwan yihiin kee shalay ciidamada fadhigooda kama uusan sokayn gololey meesha la yidhaahdo maaragtay gololey agteeda ilaa maaragtay garsaaray udhexeey inta udhexayso ciidamo fadhiisama kuma lahayn hadda ciidamada markay goobahaas ay degeen waddada maritaankeeda aad iyo u wanaagsanaaday dadkuna maaragtay way ku dhiiri karaan waa la mari karaa waayahay deegaanada ciidamada howlgalkaas ay ka sameeyeen qaarkoodna fadhiisma ay ka dhigteen maxaa noogu sheegi kartaa magacyadooda mid iyo labo deegaanadaas waxa waaye qalimow ceel geelow ilaa meesha la yidhaahdo maaragtay raaxooy meesha la yidhahdo saddexdaasi goobood ayay degeen sida ay u degeen xaaladda maaragtay waddada aad ay u wanaagsanaaday waayahay xagga amniga haddaan kaga soo gudubno gudoomiye gobolka shabeellaha dhexe ayaa tahay nooga waran horumarada kale ee ka jira gobolka aad iyo aad umahadsantaha horumarada gobolka ka jiro way badan yihiin annaga markaan ka hadalna dhanka horumarka aan amba howlahayna oo sida badan oo culeyska aan saarnay waxay ahaday sida badan bulsho isfahansan ayaa horumar gaarto waxyaabaha ugu badnaay oo annaga aan xoogga saarnay iska qabsiga bulshada iyo dhibaatooyinkan dib u heshiisiin ama xallin khilaafyada jiro ayaa aniga horta xoogga saarnay markii xal loo helo dhibka dadka ka dhex taagan ayaa horumar kaleenta loo gudbi karaa marka waxa ugu badan oo hadda markaan gobolka intaan joogin aan qabanna anaga waxaa ugu badan khilaafyada xalintooda sidii maaragtay dadka isku qabsado ama dhulka ama maaragtay qaabab kaleenta isku qabsado ku dagaalo waxa noogu badan oo howlahan ka qabanna meeshaas ayay ahayd way jiraan horumarada kale qaybaha kaleenta iyadana way jiraan inkasta aysan maaragtay buureyn waddo yaroo la sameeyey way jirtaa ilaa 5 kilomitir magaalada Jowhar laga sameeyey way jirtaa way jiraan maaragtay adeegyada caafimaadka waxyaabo laga qabta iyagana sidoo kale inta isbitaalada la soo jiraan laakiin sidaas uma weli sidii la rabay maahan laakiin waxa laga qabtay dhinaca caafimaadka ka war nolosha kale ee bulshada gobolka shabeellaha dhexe nolosha bulshada waa aad u wanaagsan tahay way jiraan xilliga fasalka oo si fiican roobka uu aad u yaray haddana aad bulshada xaaladeeda waa fiican tahay barakacayaasha ku nool ee gobolka shabeellaha dhexe degmooyinkiisa oo kale ka war noloshada ayagana barakacayaasha waa simbir qof haday mugta ka soo barakacda meesha joogtay ay degan tahay meel kaleento dhibaato inta ugu filanba waa barakaca marka qofku haday guriga ay deganeed ka soo tagtay ama meesha ay ku nooleed ay ka soo hayaan culeyska ugu weyn oo qabsaaya meesha ay degtay ayuu kala kulmaya qofkaas waa qof dhibaato hayso dhibaatadeeduna kulay maartay waxa uu ilaahay ka rajeeyna inuu ilaahay maartay ugu soo waxa looga jawaabi lahay ilaahay uu maartay noo fududeeyo laakiin dhibaato qof haday soo barakacdo barakacay tahay dhibaato waa qabaysaa oo dhibaato waa jiraysaa marka iyo inta kale inta ka shaqeyso ama hay'adaha naqdaano ama dadka kale inta maartay dadku wax taraa naqdaano cid allaale cidii maartay marka gacan ka geysan karto inay gacan ka geysato laakiin qof haday soo barakacdo dhibka ugu weynaa barakac hadii la yiraahdo qof hadoo soo barakac inay dhibaato hayso meeshaasaba numberka ugu horeeya aad ka akhrisan kartaa baahiyaha ugu badan ama ugu daran ay haysa dadka maxay yihiin gudoomiye oo dadka soo barakac Soomaaliya dadka soo barakacaan guriga la'aan hayso waxa haysa maartay waxay xatay haday guriga iyo hoyga helaan ma ku isticmaalaan ay rabaan intaba maartay qofka waa waxay ku naqay caqabad culus ay ku naqaysaa qofku wuxuu ka soo tagay wixii dhamaayo maartay asiga noloshiisa ku tiirsanay hadoo ka yimid oo meesha uu ka soo tagay waxa iyadana marka la dirsayso inay baahidiisa dhan kastaba uu ka baahan yahay gobolka shabeellaha dhexe waxa mara webiga shabeelle sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka ama goga ama dayrta waxa aad u saameeya dalagyada kala duwan ee lagu beero beeraha gobolka shabeellaha dhexe fatahaada uu geysto webiga shabeelle xilliga jiraalkana waxa aad u saameysaa xaaladda biyo xumi ama biyo yaraanta webiga shabeelle ka waran dalagyada beeraleyda gobolka shabeellaha dhexe dhibaatooyinkaas way dhacaan wayna soo naqdaan waa wax jiro webiga markii ugu horeysay waxaa maartay dhibaatooyinkaas lagu xalli jiray laba kanaal oo waaweyn ay webiga lahaay kanaalka Shiinaha iyo naashiliga Fawga oo ka baxa mudada Sabuun biyo xireenkaasna dib loogu soo celiyay webiga biyihiisa marka labadii loo kanaal oo xaaladahaas lagu xalli jiray ay burbureen dawladda kadib burbura ku dhacay
walow hadda ay maaragtay rajo badan aan ka leenahay oo ay maaragtay yimideen dad inay kanaaladaas dib loo habeeyo ama dib loogu soo celiyo maaragtay adeegii ay u haayeen ummadda Soomaaliyeed ama bulshadaas ku nool gobolka ku dhaqan ay u haayeen laakiin wali laguma guuleysan in maaragtay dib loo soo celiyo wax dhibaatada badan keenayo webiga inuu fataa keenayna waa burburka kanaaladaas sababta ugu weyn oo keenaysa kuwaas waaye biyo la'aantuna way timaado markii ay biyo la'aan ay dhacdo dadka ku tiirsan webiga biyaha amba jiinka saaran oo la xiriiro tuulooyinka ayagana dhibaato kale la soo diriso waxaa la soo dirsay biyo la'aan ayagoo marka horeba ku tiirsanaantooda ay ahayd maaragtay inay biyaha ka isticmaalaan webiga oo aanan ceelal iyo wax ku filan oo biyo ay keenaan aysan markii horeba ay haysan marka sidaas oo kale ayadana dhibaatada u timaada xilliga biyaha go'an sanadkan fatahaad way timiday laba meel ay ku fatahday walow meel ay yar tahay fatahaadaasuna waxaa sababay buundada sabuun oo ay xireen qashinkii webiga oo keenay ay xireen fatahaadii marka dhinaca bari markii la yiraahdo waxay baabi'iyeen dalag hadda soo go'ayay oo beeraley ay tiradooda ay aad u madan tahay dhul beereedkii hadda badarka uu soo go'ayo dhan way baabi'iyeen dhinaca qorax dhac waxay gaareen ilaa maartay wadada isku xirtay Jowhar iyo airportkii ayna gooyeen sidoo kale intood laakiin hadda wadadii way furantay biyihina way ka baxeen meesha waa fatahaadii sanadkan dhacday intaas ay ahayd waa gartay marka aad fiiriso fatahaadii waa ay laabatay beerihii iyo dalagii beeraleydii ka waran ayaga si u saameysay aad iyo dadkii xilliga hadda waxa ay saameysay dhinaca qorax dhac markii laga soo qaado inay tuulooyin barakicisay meelihii ay deganayeen dadkii ka qaxeen way jirtaa laakiin dalaga ay baabiisay dalag yar yar oo markaas soo baxay oo laakiin dhinaca bari waxay baabiisay dalag hadda maaragtay dadkii ama u diyaarsanay inay maaragtay gurtaan oo ay hawshiiba ku guda jireen gurashada dalaga ayay maaragtay oo aad u fara badan ay baabiisay wayna ka gaari waayeen oo hadda wax biyo soo socdo lagama gaari karo in maaragtay laga aruursado wixii maaragtay uu yiri beerta oo dhan marka dalag aad u fara badan ay baabiisay oo fasalkan lagu tashaayay inay ummadda ay maaragtay wax badan oo faa'iido oo ka helaan maxaa noo sheegi kartaa tirada tuulooyinka ay sanadkan ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geysay deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada dhinaca qorax dhaca waa dhowr tuulooyin ay fara dhibaato u geysatay kasoo bilow canshuuri ilaa lebiga ilaa gudaha ugu soo noqo maaragtay mareeray dhulkaas tuulooyin badan ay fara ay beerihii dalagii ku yeelay ay wada gashay saameysay dhinaca bari laakiin dhul beereed aad u baaxad weyn tuulooyin ma gelin laakiin dhul beereed ay baabiisay ay ku tiirsanayeen dadka tuulooyinku way ka dambeeyeen laakiin dhul beereedka meesha uu ku yeelay maaragtay biyaha baabiiyeen waayahay fatahaadda webiga Shabeelle way soo laalaabatay inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada uu mar webiga Shabeelle oo dhan uu ka geyso sidee looga hortagi karaa fatahaadaha soo laalaabtay fatahaada waxaa looga hortagi karaa labada kanaal haddii la helo fatahaadaha waa lagu xalli karaa laakiin haddaan fatahaada kanaaladaas aan la helin labada kanaal aysan dayactir loo helin webigu wuxuu ka koreeyaa dhulka ku teedsan Shabeellaha Dhexe qaybta maaragtay caasimadda Jowhar ilaa maaragtay xawaaley ku geey waxa hooseeya dhulka marka biyahaasi ma ka badbaadi karaan labada kanaal haddii la helo laakiin biyahaasi waxay noqon karaan biyo la xakamay karo kanaaladaas ayaa waxaa lagu neefiyaa xilliga biyaha saa'idka wada weyn waayahay waxaad tilmaantay in laga badbaadi karo oo kaliya in kanaalada labada dayactir lagu sameeyay iyo cidda looga baahan yahay in dayactir ay ku sameeyaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ma dowlad goboleedka Shabeelle ma hay'adaha iyo cidda looga baahan yahay kanaalada waa kanaalo aad u weyn horta kanaalo yar yar oo ay dayactiri karaan maahan ama waxyaabaha hadda maanta socdo waxa looga baahan yahay in dowladda ay laga helo gacan ayaa ugu muhiimsan inkastoo ay kanaalka hadda ugu weyn fawo ay maaragtay dad badan ama maaragtay eeda badan maaragtay laga helay ballanqaadyo haddana weli ma aysan suurtagelin laakiin kanaaladaas waa kanaalo waaweyn inay maaragtay lala kaashado maamul goboleedka iyo dowladda dhexe iska kaashtaan ayaa wax looga qaban karaa ma kala hadashay arrintaas marka waa lagala hadlay qolo shirkadaha maaragtay ku guuleysatay company laakiin weli tilaabtii lama qaadan laakiin hawshiisa sida badan way soo dhamaatay waayahay
xagga dib u heshiisiinta dagaalo badan ayaa ka dhacay oo sokeeye ee deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe maadaama tahay gudoomiyihii maxaa ka qabatay wax badan aan ka qabanay dagaalada ka dhacay dhowr qaybood ay ka dhaceen degmada Cadal waa ka dhaceen degmada maartay Warshiiq way ka dhaceen Balcad way ka dhaceen intana maartay wax badan aan ka qabanay qaybo kamid ah way noo soo dhamaaday qaybo kamidana wali wax baan uga harsan sida degmada Cadal oo kale dagaalada ka dhacay wali nooma kabkoobin laakiin wax badan ayaa wax laga qabtay maamulka gobolka iyo kan state-ka intaba maartay waa tilaabo fiican la qaaday muddo badan aan ugu leeso keenay dadkii laakiin gabagabada ayaa noo dhimay kuwa kale intana waxyaabo yar ka dhacay ka dhacayna oo soo dhameynay hawshaasna maartay si wanaagsan ku dhamaatay dagaalada ku saleysan ee qabiilka ama qabyaalada waa ay soo laalaabteen maxaa salka ku hayaan islaada gudoomiye dagaalada dagaalo way imaahayaan umad meel isla degan waxay isku qabatay lama weeyhayo dadku waa xoolaaley waa beeraley intaba mugta waxa dhaxmarayo isriix ayaa iska jiro waxa jira hadana maanta oo dadku maartay wax walba fududeeyaa inay dhibaato dhacdo dadkii qoriyay wada haystaan qofkii marka asigoo maartay caradiisi aan maartay qiyaasin hadii uu inta qor la ordo isla markii qofkii xabadda ku riday ay wax ku dhacaan dagaalada meeshaas ay iyadoo si fudud ay wax u dhici karaan marka laakiin dadku waa dad dirisa markastan way imaahayeen in la isqabto isqabadkii waxa laakiin fududeeyayo aaladan qoroga oo kale inta dadku fududeeyso in dhibaatada iyo ay weynaato ay maarta faraha ay ka baxdo ay marka ama qof dhinto ama lama qof dhimato oo xaaladdu ay maartay meel meeshii ay adiga laga rajay meel ka koraysa ay gaarto qabyaalada iyo ku dhaqankeeda maxay dhibaatooyinka laga dhaxlo qabyaaladu ku dhaqankeedu waa wax xun لأنه قبيلة waxay kala geysaa bulsho isla nool diinta islaamkana waa noo sheegtay in ilaahay wuxuu yiri in la isku garto qabiilku waa waxa in la isku garto ayna in maartay lagu shaqeeyo oo dadka lagu kala saaro ma dadkuna ma noolay kar dadkuna kuma haboon waa qabyaaladu marka waxay dhaxal siisa dadka dhibaatooyinka ugu badan oo dadku ay ku kala fogaadaan haddii dadku istilaan waxay dadku siday u socdeen waxay gaareen ilaa anaha inay jilib hoos isu kala saaraan waxa keenayna waa qabyaaladuna waa basasho kale basasho marka maanta dhasa u fiiqayso waxay ku geeysaa ilaa salku u dambeeyo si kala baxay marka qabiilku waa wax xun in la isku garto dadkuna ay maartay isku eelsadaan oo ku wanaagsan yahay in loo adeegsado qaabka maartay dhibaatooyinka markay gaarto wax xumaan badan bulshadana waa kala rabaa dhibaatooyinka laga dhaxlo adoo soo koobay mid iyo labo dhibaatooyinka laga dhaxlay in lagu kala carro in dadku isu culoobaan dad isdhalay oo ay isdhalay inay ku kala maqnaadaan dhibaatooyinka ugu xun laga dhaxlaa waxa jirta dagaal hadda sidoo kale inta dhacay laba wiil waxay ka dhimatay hooyo labadii wiil oo ka dhimatana labada qabiil oo dagaalaysa u dhashay waa dhibaatada ugu xun oo ayada maarta qofkaas ku dhacay oo hooyada marka ma ahan qabiilku wax ku wanaagsan xaaladaha sidaas oo kale markii uu timaado qabiilku wuxuu ku wanaagsan yahay xagga nabadgelyada iyo xagga isku aqoonsiga sida dadku ay riximnimada ayuu ku wanaagsan yahay kuma wanaagsano in loo adeegsado in qabyaalada la isku dagaalo la isku dilo dhaxaltooyada ay keenayso waa dhaxaltooyo aad u mahadsantahay waan kaaga mahad celinayaa mudane gudoomiye sida wanaagsan ee toddobaadkan naga ogolaatay in barnaamijkaad marti noogu ahaato qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay gudoomiye gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee isleedahay maamulkaadu waa uu qabtay muddada aad xilka aad hayso mid iyo laba maxaa ka mid wax badan ayuu qabtay maamulkeena waxa ugu wanaagsan anaga oo aad iyo aad marka wax qabadku laga hadlaayo waxa anaga aan aadka ugu badnayn waxay ahayd dib u heshiisiinta iyo dadka istagaalay xaaladahooda wax qabashadooda dadkuna hadii ay ayagu heshiiyaan ay xaaladaha kala gudbi karaan marka anaga intaan maamulka joogo waxa ugu badan oo culayska ugu badan maamulkayga oo saarayay ama jiray dadku waxyaabaha ka dhex taagan xalintooda ay ahayd wax badan waa ku guuleysanay waxna way noo dhiman yihiin wada shaqaynta bulshada iyo maamulka gobolka Shabeellaha aad u wanaagsan meel fiican ay maraysaa gudoomiye gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tahay magaalada Beledweyne ayaa timid haddii aan u soo laabano
markaad joogtay gobolka shabeellaha dhexe iyo maanta waa timid magaalada beledweyne qaybo ka midana magaalada socda oo kusoo martay qaybihii kala duwanaa ee bulshadan aad kulan aad la qaadatay markaad joogtay shabeellaha dhexe iyo markaa imaatay beledweyne waxyaabaha dadku ay kuu soo timin jireen markaa fiiriso maxaa kaaga baxay magaalada beledweyne aad iyo aad ay wanaagsan tahay waa magaalo aad u wanaagsan ganacsi leh aadna bulshadeeda maaragtay bulsho u ganacsato amba maaragtay ku wanaagsan ay tahay intaan joogana maaragtay meelo kamida magaaladana waan tegey aaday u wanaagsan tahay runaantii magaalada maamulka iyo hadda bulshadana xaaladooda aad ay u wanaagsan yihiin waxaan rajaynaynaa marka inay isbedelkii hore waxa iga muuqdo inay maamulka iyo bulshada oo isla shaqeeyo inay inta ka jirto ama beledweyne dareenkeeda oo wax badan uu ka bedeli karo waa gartay guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe ayaa tahay hiiraan iyo shabeellaha dhexena waa laba gobol oo diris ah haddana iskala tirsan hal isteed oo la yidhaahdo dowlad goboleedka hirshabeelle wada shaqaynta laageeda ka dhexeysa maamulka gobolka hiiraan iyo kan gobolka shabeellaha dhexe aad guddoomiyaha ka tahay wada shaqayn fiican naga dhexeyso labada maamul waa run sidaa u sheegtay waa laba maamul gobol hal isteed ayayna ka wada tirsan yihiin marka wada shaqayntaynana aad ayay u wanaagsan tahay waana meesha u wanaagsan iday maraysa ugu dambeyn adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda ugu dambaysa ee barnaamijka maxay tahay fariinta la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed ee ku daawani ama ku dhageysanaysa guddoomiye bulshada Soomaaliyeed daawahayso waxaan maartay fariinta la wadaaga waxay tahay marka ugu horeyso bulshada Hirshabeelle iyo gaar ahaan midda aan mas'uulka oo gobolka Shabeellaha Dhexe inay gacmaha isqabsadaan wax walbana waxa uu wanaagsan in nabad la gaaro dadkuna inay nabadda ka shaqeeyaan haddii nabad la helo ayaa horumar oo dhan la heli doona dadku horumarkooda iyo sharafkooda wuxuu ku jira inay gacmaha isqabsadaan isna kaashtaan dadkii dhegeysayo iyo dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe isoo jeeda inaan maartay iskaashtaan gacmaha isqabtaan nabadda ka wada shaqeeyaan si horumar iyo sharaf loo gaaro aad u mahadsan tahay mudane guddoomiye waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee toddobaadkan naga ogolaatay inaad marti noogu ahaato waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka naga ogolaatay